midna waxaan kula dardaarmaya nimanka shalay toole hadlay ee sida qaawane foosha xun leh u hadlay ayaan kula dardaarmaya. Waxaanan leeyahay midigtaadu yay noqon mid tolkeed u muruq weyn, magli dila walaalkii magacaagu yuu noqon mid xumaha ka marakaca sida macawisaha qaar nibma maalin yuu xidhan hadba kii muraad le ah hawga dhigin maqaarsaar. Salaadiin odayaal wax garad warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxay raaligelin ka bixiyeen hadal maalintii shalay ahayd ka soo yeeray Salaadiin wax garad ku hadlay magaalada Hargeysa. Sidoo kale Salaadiintani wax garadkani oo hadalkooda sii wata madaxweyne Biixi ayay ugu baaqay inuu doorashada waqtigeeda ku qabto. Waxaanu halkan iskugu nimi hadal shalay toole miidiyaha ka baxay oo maxaan ku dhahdaa ayay si khaldan u baxay oo ay niman ka hadleen sheeganaya magaca Isxaaq, sheeganaya cid alla ciddii dhibsatay iyo ciddii uu ku saabsanaa magacaasi iyo ciddii ay soo hadal qaadeen iyo ciddii ay soo ula jeedeen. Waxaanu ka siinaynaa xaal iyo boolajiis buuxa inay raalli ka ahaadaan oo ay ka bogsadaan oo walaaladood iyo tolkood maxaan ku dhahday waxaan wanaag ahayn oon gobonnimo ahayn oon sharaf ahayn oon qalbi fayow iyo calool fayow iyo carar fayow iyo gogol fayow aan ahayn oo aanu u hayna mid miyi jooga iyo mid magaalo jooga iyo mid dabad jooga, intaasaan wanaagaasaan u hayna. Waxaanu leenahay nama matalaan nagama mid aha inta wanaagga ka talisa ee wanaagga ku hadasha ee fayow ee caqligeedu shaqaynayo ee aan caloosheedu shaqaynahayn baa annaka namatasha. Waana ragga halkan fadhiya iyo in ka maqan. Waxa kale oo aan maxaan ku dhahdaayay raaligelin buuxda ka bixinaya wax Isxaaq u gaara oo aan garxajis u gaara hayn ma jirto. Garxajis waxbuu ku wada socdaa, taluu ku wada socdaa, qarannimuu ku wada socdaa, gobonnimuu ku wada socdaa. Wax annaka noo gaara oo anba naga dhex saaraya anba aanu cid u caayana anba aanu cid u faquuqaynaana ma jirto. Reerka hadalkaas wuu soo noqnoqday. Hadalka maxaan ku dhahday cid baan deegaan ahayn wuu soo noqnoqday. Hargeysa waanta waa wada deegaan, cid laga sheegan karaa ma jirto. Dadka Hargeysa dega waa dadka ugu sharafta badan ee ugu qiimaha badan ee ugu karaamada badan. Waxaan ka hadlayaayoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland, madaxweynaha iyagii baa tahay, kii qarankaa tahay, kii ummaddaa tahay. Dadku kuma nabca. Madaxweyne, doorashadii isku sidkanaydaad qabatay aad magaca iyo karaamada iyo sharafta iyo maamuuska aad ka heshay inay ta madaxtooyaduna kuu raacaan ayay kuu diidan yihiin, horta kuwaa sidaa ku ogow. Waxa kaloo ii raaca oon carabka ku dhufanaya shakhsiyaad yaroonu isku beelnahay oo saddex iyo afar qof aan ka badnayn oo waxba qarin maaya ah Habar Yuunis maaha, waa niman kooban. Anigu Habar Yuunis ma aqaana, Habar Yuunis baan u aqaanaa. Inta madaxweynaha talada xun siinaysa ee ku hoos naban ayay ku jiraana kuwaana talada ha ka qaadanin. Nabad ummadda Soomaaliland, waxaan halkan baaq dheer iyo mid gaabanba ku gaarsiinaya. Ummadda Soomaaliland hadday qaran tahay iyo hadday qabiil tahay, wanaag iyo nabad iyo sharaf iyo karaamaan u hayna. Waxa kale aan aad u soo dhoweynaya oo aan hambalyeynaya nimankii shalay toola hadlay ee Salaadiinta ahaa ee weliba madaxajii Suldaankii guuday Suldaan Xasan uu ku jiray ee madaxweynaha beeshiisa ahaa ee sida qarannimada leh ee gobonnimada leh ee nasteexada leh u hadlay. Ugu horrayn, waxaan aad uga xumahay oo aan doonayaa inaan ka hadlo niman waxa weeyaan shalay toole hadlay oo ku hadlay magaca reerka oo dad badan waxa weeyaan dhaleeceeyey oo sidii uu reerkani ahaan jiray iyo hadalkii iyo waxa weeyaan wixii reerkan lagu yaqaanay aan ka hadal. Waxaan aad uga xumahay nimanka Isxaaq ee shalay hadlay ee magaca reerka ku hadlay ee magacadilka ah. Waxaan aad uga xumahay nimankaasi inay hadal garaad iyo garaasho ay iyagu leeyihiin aanay ku hadal ee ay yihiin niman waxa weeyaan odayaalmo ma odhan kare ee waxa weeyaan prepaid lagu soo shubay, waxa weeyaan nin dan lihiina uu ka dhex hadlayo. Umay hadlahayn in dan waxa weeyaan reereed iyo dan Isxaaq iyo dan qaran midnaba ee waxa ay ku hadlayeen ay u hadlayeen waxa weeyaan cid dan leh ayay dantooda iyo afkooda ay ku hadlayeen. Waxaan aad uga xumahay
نمانك دحدحات كنقول لها إما دحدقامات كها عمامة هريرها هي إن لا أن بدن مسؤولية هير هيين أو ملك على المرين وها أيان دروينا نمانك هسينا النقدين دنجد جيل أولو أديك سدو حويا حجال كود وحان أوجه هي شركة شل هلك هكذا عدد بدن أو شوقي أو جوب شوقها إن يكون شوقين سي أفضوب oo sida loogu yeeray wax weeyaan iyo waxa meesha laga sheegay ay aad u kala gadisanaayeen meeshaana buuq badan iyo hadal badan uu ka dhacay ninkii danta lahaana dantiisi uu gaaray hadalka lagu hadlayna cidi hadal wanaagsan tirina hadalkeedii laga tagay cidi wax weeyaan hadalka wax weeyaan sidee rabeen u tirina sidoodu in loo soo daayo waxaan u sheegayaa reer Soomaaliland wadankan aynu degannahay waxaanu ku haysanaa amni waxaanu taageersanahay amniga iyo nabadgelyada in la ilaaliyo oo cid walba waxa weeyaan masuuliyad ay amniga ka tahay masuuliyadeeda ay ilaashato oo masuuliyada waxa weeyaan wayna wada saaran tahay aynu masuuliyada si guud wada ilaalino waxaanu sheegayaa reer Soomaaliland cid Soomaaliland gobol kamid ah oo reer Soomaaliland oo marti ku ah inaana jirin Soomaaliland waa la wada leeyahay caasimadana waa la sii wada leeyahay nimanka waxa weeyaan shalay toole halka wax lagaga sheegay ee waxa weeyaan garxaj iskuud ahaan xaal baan siinaya qaranka Soomaaliland xaal baan siinaya madaxda xisbiyada gaar ahaan gudoomiyaha xisbiga u cid engineer Faisal Cali Waraabana xaal gaar ayaan u siineyna hadii aanu nahay odayaasha halkan waxa weeyaan isugu yimi mar waxa dhadhamisiyo midin qaad ah haw dhiman hana talin musibiyo wax makhluuqa kala dila maskaxdaadu yey noqon maqal lagu leeyahay yaan toban muftaax iyo lagu furin masaabiir madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan u aqoonsanahay inuu yahay mas'uulka koobaad ee dalkan iyo qarankan waa madaxweynaheeni waa madaxweynahaygi waa dhamaan reer Soomaaliland ayuu madaxweynaha u yahay mid naceb iyo mid jecel iyo mid xamanaya iyo mid waxa weeyaan wax u soo sheegaya intaba isaga ayaa madaxweyne ah go'aanka madaxweynaha adiga ayuu ka go'aa adiga ayaa odaygi ah waxa weeyaan in badan ayaa joogtay masuuliyadan iyo xilkan rag badanna way kaaga horeeyeen kuwa kalena way kaaga dambeyn doonaan oo xilku waa meerta oo maalinba ninba jooga magac iyo wanaag iyo sharaf iyo maamuus inaad ku joogto oo ku dhameysato doorashooyinkana waqtigoodi aad ku qabato sidii u soo kala horeeyaana aad u qabato ayaanu kugula dardaarmaynaa maadaama oo tahay masuulkii koobaad ee qarankan dhamaana waxa leeyahay war shalay toole wixii halkaa kaga hadashay ummada may qaban waayeelka meesha geysay nucaashana waxa leeyahay waayeel qaldamay waa jira waa sala qabtaa mujaahidiintana waxaan oran lahaa anigoon kale saareynin war Soomaaliland horta waa dad iyo dalumo kala socona waa isku mid qura cid magaalo cid ka sheegan kartaa ma jirto waxa leeyahay madaxweyne doorashada qabo sidii aku heshiiseen 13kii November ku qabo aad baa qodaygi qaranka tahay aad baa ku salaamaynaa ciidamada abnigu waa kuwa iyagii kuwa xukumaya waa inamadayadii kuwa halkan kale mucaaridka jooga waa inamadayadii waxa uu leenay ninka adiga ku nacamleeyaadna uu ku dilay anagana uu na dilay waxa uu leenay madaxweyne doorashada qabo waxaan kaloo aad u sii raali gelinayaa beesha garxaajis gaar ahaan beesha Habar Yooni Sooq gaar ahaan raaskan ka joojeeda beesha Isxaaq hadallo badan kaga soo duulduuleen waxaan leeyahay anigoo garaad Cabdiwaab Xaaji Muuse Raamala dadkii Habar Yooni Sooq ka dhabtahay waa isku xirkaa waa gararaysaaro ayaan waxaan idin leeyahay raali ahaada kun jeer waxayna xirsiqan yahay baan u nahay waxa Sultan Daawud Maxamed Cabdul Qaadir yahay baan u nahay waxa dabagal yahay baan u nahay waxa gudoomiyaha banku yahay baan u nahay waxa madaxweynaha Soomaaliya yahay baan u nahay Soomaaliland dad iyo daltoon oo ma kala socona anigu salaayto goobta la fadhiyay waa la yeeray waanan imi waxaan lagu yiri waxa laga hadlayaa nabadgelyo hase yeeshay wixii nolo sheegay waxaan ahayn markii laga hadlay anigu waan ka tagay aan waxaan leeyahay aan Hargeysa min ceeri gaabo xigaalku dalka iyo dalka buu wada leeyahay aan arintaasi arin qaldan bay ahayd waana la qalday xigaalkana waa ka raali gelinayna Soomaaliland waa ka raali gelinayna waxaan u leenahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland doorashada qabo tii hore ayaa sharaf iyo karaamo ku qaadatay tanna waxaan ku leenahay sidii hore si lamid aad karaamo ku qaadatay doorashada qabaan ku leenahay madaxweynaha.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هدي أسوق وقف كنا بتجلي هذا كهلا أيوة حتى أنا مالك لو طلابه ومشكلة ديدا. نمن مجاين نقول مثلا أيه أيه عشان يتيري نبتجلي هذا نكهلا إنه حتى أنا عد كلا أيه أتاعين وحلا يا هاي. نمن كاشلا هلا ما نانكرن نمن مثلاً. هذا الكيا كوه هلا إنه بيشا وحنو كسينا إنه عد يا الله هلا هدي حسب ورران هدي بالا ورران حال يبوا رجيس أيان وكسينينا وحويان نما نمتلان مدحوينه هو مدحوينهني تد بعد تسير حق قارش يا جماعة تد وحلاقة دادعينا يا عدو بحلكم كوفر يا وحنا لقيا بعد يا لكن دكوا مارتها قار بدن أو كواج نمن إنه ينقو كهلك عرفنا ينقو مركب مدحوينه سياسي نوش يا جنا هدي المارتها ينو مدحوينهني هاي نبت قليلة لا لقرب تاجي هاي ee nu sheegina marka arag halka ka hadlay aynaga argagixin lagu male dawladana waxba u kordhin maayaan iyo rag oo hadlaya sida daraadeed aynagu sida ay maanta boolajiska badan aynu bixinaba aynu kaga bogsaneyna walaaladeena kaga bogsanayaan aynaga luurinu ma laho de waynu garaynaa nimada meesha ka hadlay waa madaxweynahiigi waa madaxweynuhu wadanka wuxuu qabtay doorashooyin isa saaran oo culus uu ku amaanay isaga la amaanteeda iyo Soomaaliland ku amaanan waxa weeye tii kalena sidaa u dhacdo waxaan leeyahay mid aad ku amaanatay qabo madaxweyne oo taas oo kale sidaad ugu dhireetay labada tan ugu dhiro mid weeyaan xal marinta waxa weeye Soomaaliland waliba kulka la daa ay tahay reer reer ee la sii laflaf weyn loo kala baxo ragii garbaha iyaga ahaa ee talooyinka wada galay ee jiif aqiladaha ugu horeeyo jiif aqil Siciid Bartilaaq حال iyo borojis ma halka ka siiyay oo qodob hadaan la ninka la ilaahdo madaxweynaha mustaqbalka noqoraya hadaan la ilaahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaah inay sagara hal bar sagara siinayna waayo hadal ku xaraf loo ku dhacay ba jira hadaan iska habsno waxaan noqonayna inaan wada qabno midna waa baad xilina qolada sibeera wale madax dhaqamadkoodi isa socday ee taliyay ee talada arxda ku dhuftay ee halka ka hadlayna aad baa u mahadsantiin ilaahay shisaayga hadda siiyo waa qodob madaxweyne Muuse Bihi Cabdi anigu 67 jir maaray talada aan maanta garan waado dibna u garan maayo naftayduna ku gaari doonta ilaahay baa yaqaana anigu maanta halkay ka qoyantay aan ku sheego wiilkaaga 10 kugu abtirsada sidoo adduunyada ilaahay loogu xusuusto oo lagu duceeyo oo taash u qaadato oo Soomaaliland waan u eegnado shicibku uu isu wada daloolaye aad loo farxayo oo ducada halka aad ka hesho aad ila qiyaamaha ay kula socoto doorashada qabo tii madaxweynaha qabo ku dhawaaq waxaan ku sheegayaa qaar sidii horeba lagu yiri faamligayada ah oo dhagta wax kaaga haya hada ma ka turayaan hadan anigu waxba hebelayn maayo waa ku agfar fadhiya nimankii dhab libaax la baxay weeye wariya anaga dhufta libaax ku seexina dadkay kugu yiraahdeen waxaad yeelaysa go'aan baad leeday adag sidaa ku tasho ha lagu duceeyo doorashadii madaxweynaha qabo odayaasha shalayta hadlay ee Isxaaq Cari sheegtay nama metelaan wixii ay ku hadleen raalina kama nihin boqolkiiba boqol waanu ka xunnahay ciddii ay wax gaarsiiyeen amba walaalahay ahaata amba garxasis ahaata amba guddoomiye ahaate boolajiis iyo xaal iyo raali gelin ayaanu ka bixinayna Hargeysa ilaa Minceeri Gaabo Habar Yunis dhul ma kala laha deegaan wax la yiraa ma kala laha maalin banintuugu hoodan le oo cagaar doonaya ayaa waxaa soo qaada annagu raali kama nihin waanu ka xunnahay midna waxaan sheegayaa madaxweynaha maanta Muuse Bihi meesha haysta ayaa sheegaya ee ku fadhiya kursiga waar ammaan darre ma jirto oo nabadgelyo darre ma jirto oo wax isdilaya ma jirto waxa la isku haysa doorashada qabo iyo qaban maayo war qabo doorashada qabo oo qabo shalayto shirna lagu yeeray oo la yiri waxaanu kaga hadlaynaa nabadgelyada ayaa waxa ka soo baxay in beelihii qaar ka mid ah lagu duray oo aflagaado lagu gaarsiiyay halka anagoo ka duulana waxa la yiri muuminka god laba goor laguma wada qaniino haddii fadhigayagii markaa hadalkaasi nala kulmay si aanu diidanayn maanta
أيام البلشة عزك سوى حلا جارسية بولشي سكران أنا سيننا يو مالك ما أنت حال أيام سيننا أنا كي تشوف أنا تا مدينة واتا مدحوينها شرف تلا موسى بيح عبديو ترى يتو صارو وحنا سيننا ينو دور شد قبته مدحوينا وحلا ترى هذه كعقولا ترى هذه كعقولا دور شد قب دور شد قب دور شد قب